محمد مغفر بلدون وطن يا مشرق مشرق munaasabadani oo kamid ah munaasabadaha lagu weyneeyay dhalashada nabigeena suubana maxamed nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaato oo guud ahaan ba caalamul islaamka laga xusayo lagana dabaaldegayo sanad kasta bishan aynu ku guda jirno ayaa culimada qaadiriyada ama suufiyada ee magaalada burco waxay si weyn ugu dabaaldegeen dhalashada xuskani nabi maxamed nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaate boqor cabdiqani sheekh cali sheekh xasan macalin saleeban xaaji ciise iyo sheekh ibraahin oo kamid ah culimada qaadiriyada ee magaalada Burco ayaa ku dheeraday qiimaha ay guud ahaan ba maalintan u leedahay ummada Islaamka waxana kamid ah hadalladoodii sida tan walaalayaal waxaan isugu nimi weynaynta Nabiga Cali (salaatu wasalaam) maalinka mawlidka uu dhashay dikrigiisi iyo xuskiisi ayay soo wadnay waxaa leenooga baahay markay inaynu sheegno daliilada ku soo arooray dhalashada Nabiga Cali (salaatu wasalaam) ama xuskiisa ba Ilaahay ba xusay القرآن كيسا كشيغي قال الله تعالى في كتابه العزيز ورفعنا لك ذكرك إلهي باوي حليه نبي محمد حسكا قرآن وقاد نبي محمد عليه الصلاة والسلام من حسكيسا هو صلى الله عليه وسلم يلقو سوار رتبا جرت نبي حسكيسا إن كر لو قادو سيدا ما انتبا ينو ينيني إلهي باوي ذكرك قرآن وقاد نبي محمد ويقلوا إلهي سبحانه وتعالى وكان فضل الله عليك عظيما رسولك إلهي فضلك وحوى هذا مد وين إلهي حقي سميت كون رسولك دلشدي سوى فرح الإسلام كوي قال هذا هو كودي يا شب كودي يا بربر كودي يا باب كودي وي نبي كوين انت سوى حنو انك ولد شيدنا وحسكي سأين فوينين انا إلهي إن الأمة هاد نغضو نعم عادة إلهي وإن السيء والرسولك أغوه الرأيو وآيو نصارى اللهم سأيه يهود إلهي وي وضيقانين وحي النار كم متهم وآي تنكا قلقذين نبي محمد بينتس مركان نبي محمد وعدة هدي تنى لقل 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 فضل قيس لقل لقل إلهي بايد تعلان أيه نبي قرر عدي سالس كو تعلان أيه مركان نبي وحي نقوينين إنا horta marka hore ummadan de jiilba jiil iska soo bedelayay nabiga cid aragtay ma jirto hadaan dadka nabiga loo sheegin hadaan ummada looga sheekayn oo loo sheegin de waxa dhacaya abtirsiin aan xagga diinta ba qofka ku dhacaysa meenkii dhalashada rasuulka ku beegan calayhi salaatu wasalaam inaa ameenkaasi laylatu sururin habeen faraxteedu weeyaan lil mu'miniina mu'minatu farxaan mu'minatu farxatu tay way ameenkaasi laylatu xuznin habeen murugo ayuu ku ahaa iyo wataasu fitiraay ku ah undal yahuud yahuud aagtiina waxa weeyaan mawlid marka la leeyahay sartu ka dhisay waa master mimi wey waa dhalasho wuxuu ka hadlayaa nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa loo jeedaa oo ah hooyadii aamina binti wahaab ilaa iyo maalintay dhashay maalintay uurkeeda u galay laga bilaabo iyo ilaa iyo maalintay ay dhalaysay intaa iyo ilaa iyo intii uu ka barbaaray iyo intay ka dhimanaysay mucjisaadkii iyo karaamada ka dhacday horta waa uu xambaarsan yahay uu ka hadlaya marka labaadna waa daraf samaaniyo oo sabankii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayaayo nabigu wuxuu dhashay sanad caan ah oo ay cindil carabi si caan weyn loo yaqaanay caamul fiil baa loo oran jiray sanadkii maroodiga wa maxamed ibraahim british tv ga qaranka somaliland burco